حلي دمان شعب كقاري مامل كغفرق با سوماليا اي كوكولكول يان قي وكميدا مغالوين كواوين اي مامل كاسي او اي اوغو راسان يان نول كواناكسن ميدا اي كسو عررين قوشس كدو بقل روح ايا مانتا هلي راشين غرغار اه او لوغو تلقالي كاسي او لوغو تلقالي داد كاسي ديواتوين كالدوان كسو وجهيا قار كميدا شعبك او اي كجران هويوين داء ايا اوغو هورين شاقي اني dhibaato xoogan kasoo gaartay abaarta ku dhufatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha guddiga qaxootiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in qoysaskan barakacayaasha ah ay weli u baahan yihiin gargaar degdeg ah waxa uuna u mahadceliyay dhammaan dadka weli ka qayb qaadanaya caawinta shacabkaasi weli diyaaran ina mar walbaba hay-ad kasta oo galan ku jeysadaas in dadkan taakulaytan in un hadhawayna ma shaqayna maadaama mas-uuliyadda koowaad ee qaxootiga ee dowladda hay-adda guddiga qaxootiga mas-uulka koowaad ayyiin waana garab sadaana dhammaan dowladda qaybad iyo dhan ee Koonfur Galbeed wali gaar ahaan aan mahadnaqaanay maamulka degmada oo galan ku jeysadeen iyo dhammaan maamulka oo dhan gobol iyo nay maamulka iyo walaalii amniga ee adoo ah dhammaantiina aan mahadnaqaan waana eedii iyo shaqaalaha oo gaarigtii si hufan aan ku shaqeeyay hulin unana galan ka siinay si dadkan tabaalaysan waan helaan oo dhibaatada abaarta ee ilaahay uu na abaarta ku biya daragtiyadna ay hay'ad haddii la shaqo bilaawti horey shaqooyin badan oo samafal ah oo shal duwaniya qabati waana hadhawayaan waana la shaqeeyaan si wacan iyo la shaqeeyaan oo daahfurnaan ah shaqada guddiga qaxootiga wali la kaseey waa daahfurnaan oo lan walba walaagi lan ka talagali oo lan ka mudan helaw waana galantana lagu saaray taasoo xaqiijiyay xafiiskan dawladda ee Koonfur Galbeed in qaabilsan guddiga qaxootiga waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.